kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Hargeysa waa mid ka mid ah kuliyadaha ugu waaweyn uguna tayada badan Soomaaliland. Xurmoodka kuliyaddaasi Dr. Diiriye Ismaaciil Ereg oo aan xafiiskiisa ku booqday ayaa iga warramay aasaaskii kuliyaddan, isagoona iga warbixiyay heerka ay maanta marayso, dhakhaatiirtii kuliyaddan ka soo baxay iyo doorkooda waxqabad ee Soomaaliland. Jaamacadda Hargeysa waxaa jirtay in horta jaamacadda way furayd, adugu jaamacaddii dowladna waa la bilaabay. Laba kalaas baa iga horreeyey oo markaa la qaato qolooyinka sayniska macalimiin baa u dhigdhigi jirtay walaa laba kalaas ayaa markaa dhiid may lahayn inta mas-uul oo soo dirsada keena akhirtankii aday noqotay inaan igaal imaado inaan markaa dhiinkii ugu horreeyey noqday 2004-kii u horreysay ee gruubkii halkan ka baxay ahaa baa sanadkan dhammaadkiisa PhD-gii soo dhamaynaysa Oslo University. Jarmal qaar baan tagay soo noqday Cape Town University qaar baa ku jira nin aad u jeclayo Bright baa ku jira Alaama Salla Alaa Maxamed Makreeri way ka soo baxeen ilaa saddex qiyaasti way marayaan oo ay la shaqeeyaan Alaama Salla Alaa Maxamed Betsan ma tagin bay waxa halkaas Makreeri bay galeen adigu run ahaantii dhowr iyo toban hadda inta marka ugu badan ee ka soo baxay waxa weeye Adsam University ka soo baxay oo dhakhaatiirtii lafaha run ahaantii oo imika labadii horey way yimaadeen way soo hawlgalaan jaamacadda iyo dalka way ka hawlgalaan waxaa jikalo ina jira clinical neurology dhakhtarka soo bartay ee afarta sano ku soo qaatayna waa jooga oo jaamacaddana macalin buu ka yahay shuruud waxa weeye halkaa ayna ku soo noqdaan part time isna shaqaysa waayo anagu jaamacaddu lacag ku filan ma hayso oo ay ku shaqaalisiso laakiin ha dhakhaatiirta laakiin waa part time job markaa waxa weeye istaaladii way ka shaqeeyaan istaaladu way nooga shaqeeyaan manhajiiba Hargeysa labada waa ka shaqeeyaan waana la qeybayo run ahaantii mar hadday ku jirto World Federation adduunka World Federation for Medical Education ku jirto yaa xubnaha ma hadhaan anaga oo weliba aan ku amaananahay Ahmed Maxamed Yusuf Television ka Ariel Hargeysa.